رئيس الوزراء هدلك إثيوبيا دكتور أبي أحمد أيا أو كهد ليس فركيو كنت جي مقالة مقدشو إيه هالشيء سكي ولا قاري مدحوينا الصومالية يا شيخين مستقبل كلا مدين يلا بذا دل إثيوبيا يا صومالية وشيء ده هو قوينة وذا هذا الله ضعيا وحي أحد إلا قرما تاريخ كشيكين هنا وانلين نحي هبل هبل أيود لي أو عن شيء كذا سي شير البطن كجهر استاجينا إن أيهر مرجعين أو هنت صو نجمة في النكرن المكستو إيه سياد برا أيا وحي سميين أنت عن كشيكين لهينو الله labada shacab oo walaalaha ah kala geyn lahayn labada shacab talaabo aan ku kulminayno aan isugu soo dhaweeyneyno oo aan isdhexgal iyo midnimo dhab ah sidii aan isugu keen lahayn wado noocaasi ah sooma abuuri karno ayaan guud ahaan ka wada hadalnay ayuu yiri Dr. Abiy Ahmed Dr. Abiy oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale yiri waxaan ku heshiinay wada hadalladiina dhexmaray arrimo rajo badan nageliyay weeyaan si kumeel gaar ah in aan iskaashi dhaqaale oo dhameystiran aan yeelano mustaqbalkana annaga oo shacab mideynayno in aan hal dal oo dhameystiran aan isu bedelno in dakad la kireeyo ama inaan anaguba bun halka ka dirno oo kaliya iyadoo aysan ahayn khayraadka baahsan ee gobolka ka jira iyo khayraadka shacabka ka jiraba in la isu geeyo waxa lagu abuuri kara gobol dekada badan leh khayraad badan leh shacab tira badan leh oo suuq weyn noqda mar uu ka hadlayay arrimaha badda Soomaaliya maadaama Itoobiya ay bad la'aan tahay ayuu sheegay inaysan suursagal ahayn inay Soomaaliya badda intaasi leeg lahaato Itoobiyana aysan yeelan wax dekad ah taamicnaheedu waa maxay Soomaaliya waa dal juqraafi ahaan meel halbowle ah ku yaala laakiin biyaha badda inta leeg ee Soomaaliya ku wareegsan maalintii inaan hal markab lagu arkin ayuu noqday biyahaasi badda inta leeg oo aan maalintii hal markab xitaa lagu arkin biyahana aanay ahayn kuwa la cabbi karo dhulkii wax lagu beeran lahaana biyahaasi oo dhulku ka haystaan annaguna aan dhahno dekad la'aan ayaan nahay oo aan dhibaato oo aan dibtoono marka mustaqbalka fog laga eego aad ayay noo dhibaysaa waxyeelana waxyeelo ayaynay nagu haysaa xagga midnimada waxa uu tusaale u soo qaatay dalalka sida Imaaraadka iyo Mareykanka wuxuuna yidhi wadamada geeska Afrika ka jira haddii ay u suurto gashay inay noqdaan hal dal oo midaysan sida Dubai ama sida Mareykankaba amaba sida Yurub oo kale ay noqdaan intaan ka baxno waxyaabaha yaryar oo aan kareynayno inta aan ku noolaan lahayn waxaan heli karnaa faa'iidooyin ballaaran caalamkana waxaan ku yeelan karnaa awood aan ku gorgortono taa ayaan ka wadaa ina qeyr doon badacsoon 40 fi magaalada Hargeysa.